assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan meel walba adduunka ka joogtay welcome back with another video en haddu ilaahi raali ka noqdo video alku soo taraayaan asxaabta aadi aaday video alku soo badanooyin marka insha allah bil falan hala share gareeyo asxaabta hala share gareeyo video walbo ani aan soo dhiga hala share gareeyo si ay u ogaadaan ay u jabaan dadka oo karshaayaalkay anuu waxaan dhahaa karshaayaan dhahaa idinka karya aan ilii cuno waxaan dhahnaa annaga karshaaye waa karyaa laakiin waa loo cunaa idinka karya ileen youtubeku waaba ujeediinbo idinkaaba dhex fadhiya moo agweere iyo ninka la dhahaayo maxaa la jiri dayax weeshe dayaxow horto shirqoolkaaga iyo maxaa la jiri waxyaalkaaga dhan waa kuu hirgaleen laakiin haddana khasaar leh ku dambeysabo qofka bini aadamka haddii aa gashid gala diriis waa laguu gudaa ninka galaa awaal mar baa lagu gudaa ay dhahti heysaysi laakiin waxaan kuu sheegaa ada hadda been iyo khuraafaad iyo walxa dhoodhoobti waxa u dhoodhoobti kuu cunaayahaaga u dhoodhoobti kuu cunaayahaagiin haddiis ilaahay raalli ka noqdo usun meelas joogaa meesha lay ka qabsiyey adina inta lay ka qabsiyeysaa agweero waxaan leeyahay tuumla kuu soo socoto adina ninkii wax dadoo cuno dhidid dadoo cuno dhafaraa dili dhidid dadooba ninkii cuno dhafaraa dili idinka mar walba soo fadhiista walax la sheega anna saanani daba taaganay aniga saananigi daba taagan ma heraayeb ani mabdhiga heraayebo waxaan niga hereeninbo waxaanba niga dhigtab ani shaqan idinka niga dhigta agweero iyo maxaa lii jiri iyo hebel weershe iyo kii soo dirsadabo waaba la soo dirsada ileen waa ujeedaaye maliwaanayaasha lagu liiwaane waa iika maliwaanayaasha lagu liiwaanene anna saanan udaba joogaa taageera badanaan leeyahay waa sheer gareehayan sabskribeka ku qabahayaan wax walba videoga isu baahanya kusoo baahayaan asxaabta waxaan idin leeyahay video ala sheer gareeyo anigana any update oo idinka u baahantiin waa suubiyaa adinka isoo dira videogii lasoo sameeyabo isoo dira ana reactionaan u joogaa aniga reactionaan u joogaa reactionaan ka bixiyaa diyaaraan idin ahay magastaadi diyaaraan idin ahay sababtoo ah fartuun balbalaarka lagu tub mooya haddii lagu tub mooyo ana iikan kutub maa idinka kutub ma ana idinkan kutub maa karshaayaalaa tihiin idinka kariya waana li cunaa waraya dad waaweynaa tihiin shaqeysta youtube furta gabdhihiya youtube furahooyin youtube suubsooyin waryaa inaa nin rag facaaya ushishaqeysid aisbarin aada shaqeysa naf ahaantaada u shaqeyso ma ogiye laba qof oo isla jirti inaa ka dhex shaqeysid kistoo lagu siiyo kaas war ma naqanaayo war anaa intu u joogo agwaar wixii larabaa lagu weydiiy adi wixii larabaa lagu weydiiyo tumankaa dolar lagu soo geliy a lagu soo wada meesha lagu soo fadhiisiiyey hadaayib wax micna leh ma ahanin ade dayax weershin sidoo kale usin wax micna leh maba ahaninbo sababtoo ah dad wadii oo micna ay leeyihiin saa ma ahaan lahaynbo gabar yar ma kadaba qaada lahaynin gabar oo dumar ah ma kadaba qaada lahaynin waxay ugu daba qaadahooyin waxawaay kanaa waada qofkan aswadan meel ma degaayo hunguri awaaras qabaa hunguri daas dilaa hunguri a ujeediin daas dilaa waxaas dadku dilaa lamadaan hadda ujeediin lamadaan waa ujeediin biyan intanii soo dhigtay biyan dhammaa haddii carada ay baadito riixriixa ay qabato biyan dhammaa tartiibkeed laakiin waxaan nii sheegaa idinka aniga saanaa nii soo daba kacay aniga waa nii daba taaganahay dagaalka waxaan dhinaciiga aaga soo duubtub saan aan ugu soo duubtubo aan reactionna uu bixiyaa balbaarka dhankeedan saan ugu soo duubtubo
ciddii laptingne waan isoo labaale aan aadan ciddii lapting ciddii bitaawitin aan lugtan lugtinni saare maxaa li jiray lafti khaadiin aan jibiyaa warle warlan ku jibiyaa lafti khaadiin aan war ku jibiyaa ani anaa intu u taagan warkii lahay anaa intu u taagan idinka wada ana waa wadaa iyada kora ana idinkaan isoo koraa laba maalin saddex maalin afar maalin ii qabta bis laba maalin saddex maalin afar maalin le ii qabta war cad anaa nii keenaay maxaa li jiray dadweyne oo ana fiirsanay war cadan nii keenaa warka cadna waxaan ka keenooyaa dadkaanan ka keenaa warka cad dadkaanan ka keenaa dadkaan waxaan oo keenaa maxaa li jiri maliwaashan oo maliwaanayaashan lagu liibaani maxaa li jiri karshaayaalkan oo lagu cunay halka eh iinka karshaale waa lagu cunaa karshaay waaye waa lagu cunaa karshaay ninkii kasaayo waa kasaa ninkii kaseenana haddaan maxaa li jiri u sheegaa karshaay waxaa lahaa qof meel la geesti oo maxaa li jiri adeeg iyo walxa loo keenaa qudaar iyo walxa loo keenaa waa karyaale usi usi waa karyaa bisi ii kari le waa bisi ii kari anaa cunaaye ii kari anaa cunaaye agweer horta ma ku turan waay badaani sheega bakhaabba malaa wax khaab leh male haddiis ilaahay uu kuu roon yahay haddaydiiba kanas iska raacaaye hadda kiyaa la toosi wix isdhub ahaaye waxaasaa keenaaye hadda kana loo toosii kii loo toosii haddiis hel usbis waa wixii oo afka loo geliy iska sheegaa wixii afka loo geliy as iska sheegaa makastaadi marka asxaabe waxaan idin leeyahay dadkan xaaladood saanay noqdeen duuni raac maan u dhimahaay asdhay kii haysaaye ya duuni raac maan u dhimahaay war waxaan idin sheegaa kanaa raacoosiin kana meel xun lasnii geehaa kan meel xun lasnii geehaa haddii idinku lukaaf aad degteen lukaafidii ada waxaa umalaysaa maxaa li jiray dayacweersu waxaa umalaysaa baashaan waa kuu hagaagtay laakiin ma kuu hagaagina hoodaa ku socotaa hawaaraa kaa hore maaya hingib ku siyaayo hoogaa ku socotaa hoog adina waxay isu moosaa nin wax toosii aa isu moosaa laakiin wax ma toosi nin wax le iska qasti weliba adaa iska qasi ade dad kale ma ka qasine adaa iska qasi marka hool meeshii kuu tagto ay leedahay ana laftii khaadiin aan warnigu maxaa li jiri aani hayaa laftii khaadiin laftii khaadiina ana waxaanigu hayaa maxaa li jiri hadduu ilaahay idmo war anigu jabiyaa laftiiba khaadiin war anigu jabiyaa lafaa qaadeen war anigu jabiyaa ani saanan u joogaa garbeeyaa la buuxaa garbeheyga waa la buuxaa magasta idinka aniga garbaheyga la buuxaa taana miga oga furtun balbalaarka laakiin waxaanba diidooyaa bilaamicn lasu xaqaayaan diidooyaa segnii gaadgaadaay ma kasiisiin segnii gaadgaada karshaal yaalyaw karshaayaa tihiin ani le cuno haa khayaan waa degteen khayaan haddii degteen idinka la isku degteen god khayaan aqudnaa le haddii qudisin amoolaynin mool a ka dhigin adheeraynin micnaa god khayaana qodateen he god khayaana qodateen god khayaan haddii qodateen idinka lee ku dhacaayo idinka lee ku dhacaayo qof kaloo ku dhacaayo ilaahay abuurta ma jiro ilaahan qof haddii oo karshaay asiyaay waxa waaye usi naftirkiisa oo loo cunaayo usaaba maxaa la dhihi jiray banaanka isdhiga usa s g v laxna waxaa la dhaha meeshii ay jiifata la lagu gowracaa laxda nafarkeed meeshii iyada ay jiifato aa lagu gowracaa sababtoo ah ayadaaba anshaxdaradaas isdhigta mooye hadda idinka idinkaa anshaxdaradaa isdhigtay isdhigooyo isdhigibo anaguna waa nigu khaliynaa anunkane waa nigu khaliynaa makastaa idinka waa nigu khaliynaa shacshaca isdhigteena nigu khaliynaa waxaa nigu khaliynaa dayaxweershi iyontahay agweero idinkaa isdhigteen sababtoo ah dawarsi oo dad banaa keenteen dawarsian dhaha kan maxaa mashaqaystiino feerin intay dhanyine mashaqaystiino
مسك شقيس تينو تفيروت انت تن انا دد لك دح شقيسين دد لك اسكو ديرتين هذا نيلسو ديرو تمون تمون دول نيلسو ديرو ميل ازو فدي سيتين فرتون مركي سان هاد ما حسو بيسي فرتون وروا شقيس هادي فرتون باش يكسيس مكتوغين فرتون بلبلارك باش يكسيس مكتوغين هادي ما كاس هادي مكتوغين فرتون بلبلارك باش يكسيس ما كاس وركا marka dayaxna dawin asdigay dawinti asdigay waxa sumeleyo in isku guuleysto kusoo noqno khawarkan in isku guuleysto sumeleyo ashaabta waxaan idin leeyahay videoga al share gareeyo laazim wala arkaa video wala jeesana macluu jeesaa maxay runtan sheegoya ani wixii run ah la sheegoya runta saan la dhaha wariya ya aniga iska dhaafartay idinka afar maalmo saddex maalmo aniga ee u tiriya maxaa la jiray gacmiin ee u tiriya tii dheerada ka dhacay tii dheereed ilinti saam u soo baxdo saana u bixiyo saan ilintiin idinka ilintiin ab saan u bixiyo saan kor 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 u bixiyo waaya idinka biyaawaye ma kastaade ani madaxa mas intee laag dilaa mas intee laag dilaa mas waxa laag dilaa madaxa laag dilaa madaxa la diin madaxan soo bilaaba kay majojiyay bane majojiyay madaxan soo bilaaba kay maxay la soo fidiistay fortuun maxay kan ahayd maxay sheway aroy anshax maqabtiin shirkiin dareen mu ursaysiin sheway shirkiin dareen ursada dumar waaye horta waxaa buxun nin cusub oo dumara kan ah dumara wariya geedkan oo maxaa la jiray oo idinka u karisiin geedkan hadda u karisiin wariya usa dhan banaaga iska haysato waxaa la ogeynaa moodisima usa dhan banaaga haysato waxaa aan nihaaya hadda dii usoo filiga aan dhaho tintin waa haadeysa xaadmani u hiris xaado laakiin kiyaaram usoo dhigaa kiyaaro kiyar aan u soo dhigaa markii aad dhageysatiin markaas waa gaas nuu bariya waa hurdoosiin ee hurdada ka kaca ay wacayliisiin gabirtaas farax ka qaada waa hurdoosiin hadii macnaa agaar ahayd rag lagu arkan wixii rab leh laga sheegamo anagana wixin rabna ni sheegayna wixin rabno aniga sheeg fortuun waa aniga barmoosti hadal aashaan horto dhuqsada fortuun waa aniga barmoosti fortuun balbalaarka hawada sare joogta mana gaaraysiin abadal cimrigiini ma gaaraysiin wax doonto sheegtiin ma gaaraysiin fortuun balbalaarka ma gaaraysiin sababtoo ah dhulka inii wujiidiba qof dhulkunii wujiidi waaye waxayna dhulkunii wujiidi aanii sheegaa hadalka dhanaa nii gaabayso nin walkin sheeg oo shib ku tari waxay dhahan raaxweyn sharaftaa ku dhiidi marka idinka sharaftaa niga dhacday sharaftaa niga riddi fortuun balbalaarka dhulkayni wujiidi cid hadda ilaahay awuurto oo hadda aynigu cabsoosin ma jirtanbo iidaaba taaganbo warkii ahaayeen qacay kuusoo siiyey warkii ahaayeen dhabay kuusoo siiyey wixii kaloo hilmaantan anaa bujoogo anaa dhammaystirooy anaad indi taaganba adi le dayax asika naqati iyonday agweero seynii naqad idig anaab inta taaganbo weliba anoo garbeheysaan loo hereersanay garbeheleersanay shacab aa garbehe aad taagan oo sabot i ee ane makasteen marka asxaab meel walba adduunka aad ka joogtiin waadin salaama bliis daawo video wixiga insha allah subscribe yaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.